kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diradda shabeelle waxaana hay'ad cabdi Cali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gaaray dalka Itoobiya halka uga qayb galayo shirka golaha IGAD sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa hanti dhowrka guud ee qaranka oo ka hadlay warar soo baxay oo sheegaya haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay oo ku faahfaahinaya warqad dhowaan uu soo saaray oo uga hadlayay musuqmaasuq ka jira laamaha dowladda haddaba hanti dhowrka ayaa ka hadlay arrimahaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya inta uusan ka aanbixin Muqdisho waxa uu magacaabay taliyaal cusub haddaba taliyaashaasi maxay yihiin barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xarunta filla Soomaaliya ee madaxtooyada Soomaaliya oo casho sharaf loogu sameeyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo maalmahanba safar shaqo ku joogay gudaha dalka Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa munaasabad halkaasi ka dhacday iyo waliba waxyaabihii looga hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan looga hadlayay kaalinta dumarka ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda sugidda ammaanka iyo dib u heshiisiinta ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoobay haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeelle TV waagaag ee daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka Itoobiya halka uga qayb galayo shir wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diiradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ay Itoobiya ku aaday ayaa waxa uu qayb ka yahay qaybgalka shir madaxeedka urgoboleedka IGAD oo ka furmaya halkaasi waxaana dalkaasi sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada IGAD geesa kale waxaa iyadana magaalada Addis Ababa gaaray madaxweynayaasha dalalka koonfurta Suudaan Kenya ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa inuu inta halka uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa inuu kulamo la yeesho madaxda ka qaybgalaysa jirka ee wadamada Afrika ka socda dowladda Kenya ayaa la filayaa in ay la wareegto gudoomiyenimada ururka IGAD waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta isaga oo kala wareegaya ra-iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilkaasi hadda haya hadda wixii kusoo kordho socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku gaaray dalka Itoobiya iyo waliba kulamada uu la leeyahay madaxda qaaradda Afrika ee ayagoo ka tirsan urgoboleedka IGAD waxay ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan haddaba dhinaca kale markaan eegno madaxweynaha Soomaaliya inta uusan ka aanbixin magaalada Muqdisho waxa uu magacaabay taliyaal cusub oo ciidanka qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu darajada sareeyo guutay u dalacsiiyey Maxamed Cali Briise ka oo wareegta uu ugu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesa kale madaxweynaha ayaa sareeyo guuto u dalacsiiyey Cabdi Xakiim Maxamed Dirir waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay sareeyo guuto Maxamed Cali Briise iyo sareeyo guuto Cabdi Xakiim Maxamed Dirir inuu Alle u fududeeyo xil gudashada hol muhiim ah ee hortaalo wareegtada madaxweynaha kasoo baxda ayaa kusoo aadaysa inta uusan ka aanbixin Muqdisho hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaasi Itoobiya halka uga qayb galayo shirka urgoboleedka IGAD wagaag ee daawadayaal waxaa inoo soo socdo qodob ay ka mid tahay hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo ka warbixiyay warqad uu maalmadii shalay uu soo saaray balse uu tilmaamay in lagu been abuurtay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan Oh,
kulan looga hadlaya kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin arrimaha siyaasadda amniga iyo nabadgelyada ayaa Muqdisho lagu qabtay. Haweenkan ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho dhawaan iyagoo isla soo qaaday qorshaha horumarineed ee qaran si loo xoojiyo ka qaybgalka dhismaha nabadda, amaanka, dadaalada dib u dhiska. Haweenkan ayaa matalaya qaybaha siyaasadda, bulshada rayidka, amaanka, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, iyadoona kulankaasi uu qaatay 3 maalmood ay soo qaban qaabisay howlgalka midooda Afrika AMISOM, ujeedadiisuna ahayd in dumarka kaalin uu ku yeesho siyaasadda xalinta khilaafaadka iyo sugidda amniga. Kulankaas ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiirka isboortiska dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiri iyo ku-xigeenka wakiilka guddoomiyaha guddiga midooda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Simon Molongo. Mr. Molongo ayaa waxa uu sheegay in ay taageerayaan dowladda, la shaqeynayaan dib u dhiska dalka, iyadoona si gaar ah xoogga loo saarayo haweenka. Khadiija Maxamed Diiri, wasiirka isboortiska dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadashay caqabadaha haysta dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka haweenka Hirshabeelle Caasho Khaliif ayaa dhanka kale sheegtay inay jiraan caqabado u gaar ah oo haysta haweenka ku nool maamulka Hirshabeelle. Waxaa jira kufsi baahsan iyadoo aanay jirin adeegyo caafimaad, iyadoo caqabadaha aanay taasi ahayn oo ay dhibaato ku haystaan haweenka maamulkeena ku hoos nool, ayay tiri. Faa'iiso Shariif, wasiir ku-xigeenka haweenka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa idana ku baaqday in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda dalka. waagaag in daawadayaal wali waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Iminka haddii aan eegno guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa casho sharaf loogu sameeyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee filo Soomaaliya, halka oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano labada aqal ah, iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadaasi casharafka ah ee uu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay guddoomiye baarlamaanka waxa uu khudbad uu ka jeediyey waxa uu aad u ammaanay xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo waliba dowladda aan walaalahnahay ee Jabuuti, isagoo dhanka kalena tilmaamay in Soomaaliya hadda ay horumar gaartay. Waxa uu dhanka kale uga mahadceliyey doorka dowladda Jabuuti ay ka qaadatay dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in lagu ammaano Jabuuti ay mudan tahay xilligan, maadaama uu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ee adkeed Soomaaliya marxaladeeda ee dowladda Jabuuti u istaagtay in walaalaheeda Soomaaliyeed ee nabad ugu soo dabaasho, iyagoo dhanka kalena uu sheegay in dowladda Jabuuti ay kaan libax la ka qaadatay dhanka dib u heshiisiinta maadaama dhowr shir oo lagu qabtay islamarkaana dowlad loogu soo dhisay Soomaaliya. Hadda waxaan la daawataan khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka uu ka jeediyey. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa halkan aan idinku casumo Villa Soomaaliya oo cashadan sharafta leh aad aqbashaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinka mahadcelinayaa aqbalaada aad aqbasheen. Runtii waad la socotaan dowladnimadan Soomaaliya meeshay kasoo bilaabatay, artay kasoo bilaabatay, iyo leadershipka hogaanka hogaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka waalaheena ay reer Jabuuti runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen inay Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto. Dowladdii ugu horreysay ku meelgaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay, hadda meesha aan marayno 2019 sano kadib, waxaan isleeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah. Inkastoo ay caqabado badan haystaan khaasatan dhanka amniga oo aan la dagaalamayno cadow aynan arkin oo la yiraahdo Al-Shabaab oo xiriir dheer la leh Al-Qaacida, runtii waxay geysteen burbur aad iyo aad u weyn. Laakiin waxay u egtahay inaan guuleysanayno insha Allah bacdama aan reform ku sameynay ciidanka qalabka sida, bacdama aan siinay tababaro iyo qalabkii u baahnaayeen, bacdama aan niyadoodii iyo moralkoodii aan kor u qaadnay, iyadoo ay dhankaasi ay wax ka socdaan, yaan haddana uma fadhino amniga keliya, dhinacyo badan yaan waxaan ka sameynay horumar, hadday tahay dhaqaalaha,
هي حديت هاي حريرك دبدة هي حديت هاي حرير كينا رنتي ولا شقين تين جذها أو أحد وحنا لو دورتي أو أكو كان بين قرني أو أنري وحن كينا حسلوني سياسات أو جذه النا أو يكمل عبتو دولة النحدة ده سال أكتين دولة ده حد وحي قصع تاسد حسنو أو عن خلاف لحين وتاريخ عصب محيي لي مركي يسبدل دعوه إذن كوا أكتين تجبوتي حوي دال ستيبلة ولا آمني كره ومالقى مالقىش بدنه قصع ده واحد تاس كيرين واحد تاي وحوي استابيليتي بوليتيكال استابيليتي مركي لأركا يو دولدو إني دقنتها هاي أو محاكو راح دا أي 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 حاصلونتها هاي أو أي سن اسبدل جوكتا أي سن لهاي عدي مالك شانيس هوي أكته وحي مالك شانيس عدي حرير لسمينيس هوي أكته هاي إنو سيستم كان جيرا أيو لكن حديث سند والبابا واسبدل يمادو أو وزير كي لح برود مركي وحفير فيريو وحبا بران حي لي دولة نمو لح برود إيو هل سنة إيو لبا سنة إيو لغوبا برتو مدي قاعدتا مركي وزير كي وجو لح برود أو كوبي لابطو محالي راح دا ترموين كوبي لابطو لبدلو حدا لح برود كالي لكيانو أما هل سنة كالي لكيانو دولة كالي عيدكو إيمانيسا يعيدكو آمينيسا يعيد وحكو لقب سنيسا مجرتو محايا لي استابلت مهيسيت وحان كو قولي سني إن دولتا دحي استابلت هي يالاتو وحان أسعوني إن دولت قواليدا نفتقود أنقارنو ودال قوران وقالو بلوتكال استابلت إيادن إن شاء الله هدو إلهي راهدو وقارنا هدو إلهي راهدو وقارنا مركو هوري وعينات كبلا وضوه قوده هاجة markii gudahaaga aad keento xasilooni siyaasadeed oo aad ku darto dowlad wanaag waxa gaari kartaa marka dowlad goboleedeed marka inaad xiriir fiican la yeelato wada shaqeyn fiican la yeesho iyo in qayb ay ka noqdaan xasiloonida intaas waxa dheer iyada naftigeeda dowladaha dariska oo muhiim waa runtii horumarkeena qayb ka ah waan u baahanahay iyaga naftigooda inaan ka helno xasilooni siyaasadeed jabuuta ugu horeysa oo waa lahayn ah oo aan mar walba isku mowqifnahay aan mar walba is ognahay oo si kastaan u tashanno calaaqadkeenu haddii waa calaaqad walaal weey waxaan rajaynaynaa mar walba inaan noo timaadaan sidaan oo kale iyo idinkoo ka badan waalkeen Ismaaciil Umar Geelle naga gaarsiiya salaam wanaagsan iyo muhabbo naga gaarsiiya waan u tacsiinaynaa Allah uu naxariisto Saad ee geeridii ku timid naxinta lahayd waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay ka baryaynaa samri iimaan inuu ka siiyo faamilka aaylada iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti naga gaarsiiya salaam naga gaarsiiya maxaan ku raaxdaa salaam waaltiin naga gaarsiiya insha Allah duulahi raahdana saaseeno tahay salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh waga ka inda wadiyal wili waxa daawaneysaan barnaamijka dirada shabeelle hanti dhorka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu meesha oo ka saaray warbixin maaliyadeed uu dhawaan xafiiska uu soo saaray oo lagu sheegay in dhaqaale dhalunsaday waxa uuna u sharaxay warbixintaasi qaabka yahayd isagoona iska fogeeyay warqadaasi hadda waxaan la daawataan hanti dhoraha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cali Afgooye oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxyaalaha ugu waaweyna hadaan soo koobo maadaama aan la wadaagnay ummada Soomaaliyeed markii ugu horeysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo ayaa waxa kamid ahaa tan ugu horeysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaanqaadi karin maanta hay'adaha dowladda ay qabaan in waddankan qaatay federalism-ka waxa la yiraahdo sidii Soomaaliyeed isku raacday ee dimuqraadiyadda
إنه سنلجأ كذا كرد ما دام شروعي خوري أجري أي كوب بيس جريس ناين أما أهيان كوا دولة دحه أو ميلتري بيس أوديسون تنبات أو أنو جانا أي وحي هاد إن ديوان جلي تهنت ذا عن سوى عن لو ديوان جلي ومركز الإيجاي دنكا compliance أو بحكار لا يا وحيله أبوه وين دور أي جري ما دام الريبورت هو بنان كيالو أمضنا آخر سنة كران أنا كل دير جلنا هنا آخر سنة سووا قالن دول دول وحي كواتي سنة كلا صعب على الأول كل شديد طبعا إيه هالكاس كهلي كران تنسى دحات يا أيضا أنا ما ممكن ماليد ما ممكن ماليد سيد الله ما ممكن أيضا خلدار أيان كهلا ماشاس أو أي كم ديهين إن حسابه يلا دولة الصومالية أكون أي كل هذا هاي ودن كبنان كيسة عن لغو حسين ريبور كمالية ديد إن لسو قدين مركا وحان روائنا ماشاس كتابتو وحان أركا براها بلشيد واحد لسوات إحمر عيو قول شيغا اي صوماليا ان لاق لنصري حداد ريبور كسيفي عن لو اخريات و اخرسانا مالي تاسكا تعلمان لكن و عادي اسكا جرتا الدونك سيدي دابا ماركي ريبور سيدانو كاللود داي انيغا ولا تنسانو وحكدو ايان بنكاز جوغي و اللي بارك ماران كشقينا اي ذا برايفت سيكتر أما الدولة ده عنده شقينا، وواح نورمال هادونك، ريبورر ده عمر كيسو بحال إلا قبصلو، وميديها قفل بابا سيدو ربو استعماله، قاري بهذان وعبار الحاضي سيدو حماشان لو لسد لسد الحمراء مقالة الشرق إلا يوم مانتا، قار أيجر ربو إني ريتين كودو كربو قاتان، أي وحنتا وحي كفول حما ماشي انت كسو بحيان سيب كل رعنا نصحناي ماشي أي مارتي ومدي وجود تبيان قار دنا جاره له أو رب دنا هو الجار كإني جاران أو استعماله يا ريبور كان إني مارتي أي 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 كجاران إيوه ده قرن أهانت قيمة يا أو فيريا خلدات كجرا سيفي عن أفلام غير كدمن اللي وذاك ومدي مركب وربحنتن وحي ملاحظ الصومالية في نيسا خلدات كجير حداد وزير هيد هي أدي أعتمد لبس أنا كهر خلدات كي أبو قتمد سيدي أبو سحل لهم بكس ودن كان ملفق أيو كيمد واحد دمي أي دولة صوب الله وذكم الجارة وحبيك صادرتي وحبيك صادرتي وحبيك صادرتي أنا كان ما أنتي نوح قدر نعيان ربنا خلدات كاس الأوتيميت إن أضحك قبته. كن أهانتي مركل وجوس وبنلجنا فرصة أن إن كفائدة يستو. أو أتقص أحد خلدات كاس. ما ولا صحيح كرتها كل. الله أعلم. maybe maybe not. هدي سنة بعد سنة كردم بمش أي كجرايان. سير مش لوجوس لوجوس يقارن. ماذا حوينا يريز الوزراء وحسين إيسا فرصة أه إن يكون أجدان. دولة دودي سير وشقيين إيسا. because dad kan ay meesha ku aaminin maalin walba wasiiradan iyo dadka la shaqeeyo meesha kaliye ay ka heli karaan xuk xor ah waa xafiiskan madax banaan ee hanti doorka marka waa in loo arkaa riqooradan inay yihiin wax wadankan wax ku kordhinaya golaha shacabka iyagana fursad ay u tahay in ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay kula xisaabtamaan hay'adaha dawladda ayagoo fiirinayo wixii qaldan ayna qorshe la yimaadaan sida lagu sixi lahaa media idinka waxa idin saaran idinka naftiina mas'uuliyad weyn reportkan dhalinyaro sidiin oo kale ayaa habeen iyo maalin u hurda seegay in ay idin siiyaan ummadda soomaaliyeedna siiyaan adduunkana ay siiyaan xogta dhabka ahayd meesha waxa soo baxay و وحبك مدونة أسكريجا صفقة هرقجرة
شباب لا دغالماي ان عدو كلا سومالي لا وحبا كمدي وانا عسكريه بوليس كاه اي امان كان بنانكا كسوغان قلنا هانت وي بحان مالين ولبا دبات اي امران ان انفورميشن كان ايدين سو بوديان marka idinkana mas'uuliyadda idin saaran ayaa waxay tahay journalism ethics in la ilaaliyo oo aad qarankiina ugu faa'iideysan runta hadii waxyaalaha qaar kood aysan idin cadeyn waxay tahay kulliina journalist yar tiina ayaa filaya telefoonka la qaadaya wala soo wacaya xafiis aan leenahay halka ama dad khubarada aad wacan kartaa aad dhigi kartaa hayeen arrinkan halay turxan baxshin maxaa loo la jeedaa ilaan auditor smithin idin baareyal ma tihiin hadii wixii aad yihiin waa weyba aad yihiin mas'uuliyaddaas ayaa idinkan idin saaran shacabka soomaaliyeed ayagana mas'uuliyad ayaa saaran oo ah in wixii loo soo gudbiyay sababta ugu weyn oo aan report-kan website-keena u dhignay xafiiska waxay tahay in ay akhristaan wixii oo idin dad cilmi lahaanahay alxamdulillah إن لا أخري واحد واحد اللي وش هي كلمة سورس واحد هي ستة أو واحد ده كصواب بارين أي ماشي كقرنتها أي كتامج إن لو جف إذا استمرك سيد واحد لو جسح لها مرك دمان تن responsibility as المسؤولية as أي إنه ولا سعر سيد أنا هروش يعني أدون كواحد كم عصبة report إن لا سوسر إن لا لو ده يجو ومدة annaga ay halkaan nagu cusub tahay waana wax la filan karo wixii dhacay ilaa hadda baa waxaan sugayay inay dhacaan waan filanayn laana wali adduunka horumari hadaan ku arkay Soomaaliya maanta aan ognahay maanta meesha aan joogno waan filanayay qof walba inuu sidoo raw maartay uu u fasirto wala okay ayku xal rabaa dadka inay ogaadaan runtii waxay tahay adinka ayaa nasiin kara midaas sideedaba baarista midaan waa dardaaran waxay leedahay xanuun marka la sameeyo laakiin oo daawo leh ugu dambeyntii faa'iidadeeda la helay marka waxaan rabaa xanuunkaas aan hadda marayno sidii aan u soo marnay sanadihii la soo dhaafay 2017 halkaan markaan imid standardka caalamku wax lagu sameeyo laguma sameeyneen weli laakiin baaris ayaan sameeyay heli ugu waaweynaa aan helnay sanadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa 12 wasaaradood iyo hay'ado kale oo kharash qabanay isticmaalayeen ma waxay u sameynayeen inay ayaga rabeen maya laakiin ma jirin isla xisaabtan ma jirin qof wax u sheegaya ma jirin wadan dib u soo kacay ayaan report-ka ayaan soo saarnay baarlamaankan u gudbinay xukuumaddan u gudbinay dikreta ka soo baxday ra'iisul wasaaraha oo leeyahay waxaanu idil wasaaradda maaliyadda sida xafiiska anti dhowr guud ee qaranka uu ku sheegay taladu ku bixiyay hal la sameeyo wa ilaahay ma haddi ismaanta hay'adahaas inaysan qaban sanadkan 3-4 ayaa jirtay oo iyagana la sheegay 2018 oo immediately report-ka markuu soo baxay tii ugu weyneed oo ahayd hay'adda dambi baarista CID-da wax laga qabtay khaldaadka sidaas ayaa loo saxayaa marka dhamaanteen waxaan loo baahan yahay inaan foojignaano inaan ogaano meeshaan u socono meeshaan hiigsanayno waagaaka in daawadayaal inta ayaan jacaylna ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga shabeelle hadii uu barnaamij aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeelle TV waana kuma sentin daawashada barnaamijkeena maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa ma buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa ma Thank you.
لقروحي وامار